ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay la wareegeen deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka oo la tilmaamay in howlgallo ay ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay tilmaameen saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe in ciidanka dowladda ay la wareegeen deegaano hor leh oo hoos yimaada degmadaasi. Taliyaha qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka Maxamuud Axmed Macalin Koronto oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in howlgallo ay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin hoos yimaada degmada Balcad ciidanka dowladda ay kala wareegeen deegaano hor leh dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab. Dowladda baryahan la waday waxay ahayd howlgal ku saabsan xaalufin lagu xaalufinayo deegaankan ay aadka u duleysteen dadkan nabadjiidka la yiraahdo Basra iyo aageeda, annagoo 4 jiha ka soo wararnay, looguna talagalay xaalufin in dadka beeraha laga xaalufiyo laga bixiyo, mana ahayn meel dagaal meel lagu degaayo ama meel lagu qabsanayo dowladdu ku qabanaysa, ma ahayn. Waxay ahayd xaalufin laga bixinayo meel walba ay joogaan. Haddana howlgalku waa dhammaaday. Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgal laga bixinayo aagaas Basra, ayuu ahaa 17 ku kooban. Waana dhammaaday howlgalkii, waxaana ku dhammaaday guul, iyadoo dad badan laga qabtay, dooman badanna aan ka goynay oo isaga bixi jireen, isaga gooshi jireen magaalooyinka Afgooye iyo Balcad, isaga gooshi jireen oo ay ku weerar jireen jidka Balcad, dadka maraaya, shacabiga degan. Sidaa daraaddeed howlgalkii waa loo guuleystay. Waxaa loo jihaysan doonaa haddana howlgal kale meel kale oo lagu sheegay in la aado. Haddana saas bay ku socdaan tahay hawsha cusub ee taliyaha abaanduulaha iyo taliyaha xoog cusub ay nagu soo beeriyeen in ciidan mobile la aqaaya oo tagaya meesha lagu sheegay nimankan xooggooda lagu sheegay lagu soo jabiyo, laga tago meesha jooga, haddana la tago lagu jabiyo. Saas ayuu qorshuhu yahay. Maana qorshe meel lagu degaayo ama meel ciidan degaayo ma ahayn. Wuxuu kaga duwan yahay marka in mataqaan markaan ay tahay meesha lagu sheegay in la aado, bas qorshaha intaas uu kuleeyahay. Dagaal fool ka fool oo jira oo isagoon imaanayna ma aysan dhicin hadda. Ilaa hadda operation gacanta ma dhicin in mataqaan aan iskoor nimaano. Waa un qaqaban un kaliya doomin kale ka jiran. Shacabiga meesha deganna waxaan leenahay taakoolintaan taakoolaysteen waa ku mahadsantihiin. Cadowga meesha joogtaan waa noo sheegteen. La shaqeyntaan la shaqeysteen waa idinka mahadcelinaynaa. Saacaddan laga bilaabana shacabigu waxay diyaar u yahay in la shaqeeyaan. Tuulooyinka amarna waxay ka bilaabataa Balcad afkeeda hore, buuro kuunta tuulo la yiraahdo ay ku xigta mataqaanaa ceelka Saalax oo tuulo kale la yiraahdo Walamooy. Waxaan tagnay Daniga Baallow, waxaan tagnay Basra lafkeeda oo laba qayb ah, Baqdaad iyo Basra. Intaba waxaan sameynay xaalufin oo ciidanka ay wada tageen, talkaasoon ku sugnayn maalmo kadibna hadda aan kasoo tagnay. Una jeesana haddana waajib kale cusub haddana la siiyey oo ah mataqaana maaragtay meesha la aadi doono hadda in aan ogaan doono mar dhow.